أفيين كحسبيقا محافظ كيكون مي عبد الناصر بوني ومانتا ورباهين تغار كود كلها اللي مقالة ده هرقيسا أيو وحبك مجرا كود المامي ورارو شاقين لقبه هيي حكومة ده هيسا تلادة سومار لان حسبيقا محافظ كيكون مي إيه سيدو كلا قدوم يكيقين كاكوبا دي حسبيقا سي أهنا وزير كاريمها قدها يا سومار لان محمد كاهن أحمد iyee isla isagu oo ah afiyeenka xisbigaasi inkastoo u baahinta wararka been abuurka uu ku leexiyay dhanka asxaabta mucaaradka aan maanta si kooban rabaa inaan shacabka reer Soomaaliland ama aragtay ama dhagahooguba maqleen inaan u sheego aniga oo ku hadlaya afka xisbiga talada haya ee Soomaaliland ee kulmiye iyo magaca gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland مدن محمد كاهن أحمد أو شلي ضد عن مسؤولية وصاحب هيني أي كقرين ورر عن سل إيرات تون لهي كواسي أو لقى بين أبو ري جود أهان قدومي كحجين ككوباد حسب جا أهان وزير كأرمها جودها إيو حسب جا تلاذة هي سومالي لان هي أنا جبا وحن مركوه الرئيسة شعب غير سومالي لان وش رجيا إن وركاسي ويهي وحبك متشران عن سل إيرات تون لهين islam mar ahaantaasina ay fidiyeen dad xamas ah oo aan aqli u saaxiib aan ahayn ayna tahay markii la arkay awooda xisbiga talada haya Soomaaliland ee kulmiye iyo madaxda xisbiga kulmiye iyo xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee mar labaad hanatay shacabiga reer Soomaaliland quluubtooda iyo awooddooda kuna hagaysay kuna hoggaamisay horumarka baaxadda leh maanta guud ahaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gees ila gees ka socda markii la xamili waayay ayaa la miciinsaday kilibiya la jarjaro dumar la soo kiciyo dad wax magaratiyo laga hadliyo intaasina in ay nisku ogeyn maahay waxay nisku ogeyn in la tartamo shacabiga waxaad qabanaysaad u sheegto waxaanu qabannay shacabiga aanu u sheegnay markii shacabiga uu riyaaqeen horumarka dalka ka socda ee qaarkuin ay shalay u arkayeen waxa weey riyo isla mar ahaantaasina ay dadka u sheegeen in khiyaamooyin qaran lagu kacay ayna isla mar ahaantaasina ilaahay dib ugu ciqaabay inay wixii ay dadka ku ciqaabayeen ilaahayeen waa in maxkamad lagu soo taago ay arkeen horumarkii inay iyagii dadka uga badiyaan oo munaasabadahoogii goobta ugu noqdaan taas waxay keenaysaa mas'uuliyad darada iyo sida waxa weey aanay maanta xilkas u ahayn dadka noocaasihi marka waxaan leeyahay intii ay dhagtoodu maqashayna waa mina shaydaani inta aynay maqalla ilaahay dhagahooga ka dhowro waxaan leeyahay xisbiga kulmiye waa xisbi hore u socda dalka Soomaaliland hoggaamiye taariikh dheer leh ah mid kale dadka aad ka been abuureysaan ee waxa weey waxa iyo wax la mid ah in lagaba sheegay iska daayay in lagu tuhmo aanay ahayn waa maxamed kaahin axmed gudoomiye xugeenka koobaad ee xisbiga ahna wasiirka arrimaha gudaha oo ah بمعنى الكلمة أضي قرن أو سومالي لان قرن لماذا إذا كسنت دا إيرتا وحافا في نيسا إيوكا بحثت ككجرة محكمة حكومتي شلي وركا فافي دالك الدبادي سجوغة حكوما إيوكوا المسؤولية دا أساحيب كاهين إن دادكو بين تبادان عني لغيسا وحي قرآن وحيستا إن بيجوغة إيو ورباهين تودا إن لغو برتبين أبورك عادي سنية in maanta nabadda iyo xornimada iyo dalkiini oo aad sida ugu faajafaajoonaysaan gees ilaa gees uu maxamed kaahin axmed yahay dadkii duurka u galay oo konton sano cad ku xoreeyay rajiimkii uu maalinta ay naga xoreeyay maanta hadday ni haysan lahaayeen iska dabeen aad sheegtaane waxa iyo wax la mid ah kuma aydaan dhaqanteen marka xornimada iyo qiimaha dalkiina fahma madaxdiina iyo dadka taariikhda qarannimada ku suntan fahma oo waxa weey waxa iyo wax la mid ah ha ka sheegina shacabiga reer Soomaaliland waxa leeyahay deeraga aanu tartamaynay tamartoodi waa aragtaan in caruurta iyo dumarka iyo kelibiye la isku geegeeyo kumana joogsanayso haddana anigu afayeenkii xisbiga kulmiye aanahay iyo hadii hoggaanka xisbiga kulmiye yihiin iyo haday tahay qof kasta oo xisbiga kulmiye ku abtirsadaaba inuu shacabiga la wadaago dhabta iyo horumarka dalka ka socda in ay ku joogsanaysan manihin dacaayaad yar iyo been abuur baraha bulshada la soo dhigo kilibiyo la jarjaro la isku geegeeyo maanta laga dhigo dadku waxbay barteen dadka aad la hadlaysiini waa dad aqoon leh oo maalin kasta jaamacadaha dalka ka soo qarijabiya meel idinkuna ha iskaga dhicina diintiina iyo aakhiradiina iyo adduunyadiinana meel ha kaga dhicina
Soomaaliland way socotaa, xisbiga kulmiyana wada horumarkuna uu soconayaa. Aniga oo ah afhayeenka xisbiga kulmiyana waa la wadayaa wixii dalkan loo qabtay iyo shacabiga reer Soomaaliland halka uu marayaan in loo sheego korinta waxa weeye nidaamka dawliga ah, korinta axsaabta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo laga badbaadiyo in la xaraasho qaarkood. Waxaasoo dhan xisbiga kulmiya uu wadayaa, waana mid hore loogu soconayo. Marka ha la xamilo waxaad dadka u haysaan sheega, waxaanu qabanaanu sheegayna tartar xalaala inaga dhexaysa inaga daaya waxa weey dadka birmigeydada ah ee baraha in lasoo dhigaanahay, annagana kufkayaga aan ahayn inaanu u jawaabno. Dee waxa weeye ha iska soo qadimine, dee waxa weeye tartan bay noo yaalle, tartankiina uu soconaya, hadalkuna ma istaagayo, wayna soconaysaa. Aniga ayaana inila hadlaya oo afka kulmiya mar walba inagula hadli doona, wada shaqeyn wanaagsan iyo waxaan inii ballan qaadayaa inaa hawsha socon doonto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.